بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور بها شانل كان فرتك وشين أصحاب تيدا قالقا اسكسور نقض واناكسن دمانتين مرور بجوكتان وان إذن سلامي قبر ولا شينا وحي إغسوغي سي دور شاء لغو سمينا برت عادقة معناها فورنا الآن لابد دور شاء كل نوع مدي هوريسي سان أي كسور بحدي ما شاء الله مدي اللبان وشوكولاتة أيان كو سميني داب شو واناكسن وحان رجعينا عينات كهلي دونتان إن شاء الله لابد وضا كيكو عجب قليا أيات سميسان كرتان labada waa foorna la'aan waa laba maxaan ku raadahay doorsho oo aad u macaan badan laga sheekeyni karin soo dhawaada daawasho wanaagsan waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha allah midda shukulaatada ayaan ku bilaabanaynaa midda shukulaatada hal mar ayaan makiinada rabaa inaan ku shiido way fududdahay halkan waxaan ku haysanaa 4 xabo oo ukun ah bakeri half kiis oo sokor ah hal bakeri oo caana ah baking powder hal qaado ayaan ka isticmaali doonaa insha allah bur laba bakeri ayaan ka isticmaali doonaa inta waxa igu jira heel shiidan هيلك انت اسكا شيدت والكو شو دبول له انت نوحا يوجر شوكولاتة او درينكينج شوكولات شوكولاتة بركة انت وحا يوجر سليد افرقادو انت نوحا ايا لبر بركة لو بكيري انك استعمال دونا ان شاء الله دور شو فضود ان انا بعادي هين هل مر اللي اسكو دقا سينا وحدن لو اذا دور شو لبن وعاروا انا اوكلا سميو ان وكنتي افر تحبا اهيد ايام حنكو شو جاقة او بلان اركسا او جيدان بقى أفرت حبة مركان كوشوا إن أنا كوري ذا جاجا كده بحنا كوشوا يا سكرتي بكيري جهاف كيسواي كاس بكيري مرنا واحد أم بهال مرة أيام كود شوينا كده بحنا كوشوا يا سليدي كده بحنا كوشوا يا بكيري جعانها بكيري جعانها ها مركان كو جديو وحنا كوشوا يا إلى سد حقادو أو درينكينج شوكولات وشوكولاتة بركة qaadadii koowaad ayaan ku shubay qaadadii labaad aan ku shubayaa saa u jeedaanba kadib waxaan ku shubayaa qaadadii saddexaad waa saddex qaado kadibna intaan daboolkan dhab ku siinayaa si fiican usoo shiideyna insha allah laba daqiiqo ayaa shiideysaa waa inaad si fiican aad u shiidid keegan wuu fudud yahay waa keeg aada u fudud qof walbana uu sameyni karo qiyaasta layay kaa wareerin kadib waxaan soo qaatay baaquligaas saa u jeedaanba baaquliga ayaan ku gadinayaa alaabtan isku soo shiinay baaquligii markaan ku gadiyo saa u jeedaanba kadib waxaan soo qaadanayaa laba bakeri oo bur ah qiyaastan haddaad u jeedaan laba bakeri oo bura ku filan waa nus kiilo bur ah qofkan bakeriga haysanin nus kiilo ku cabir karaa bakeriga koowaad bakeriga labaad ayaan ku shubay waa laba bakeri kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo baking powder ah hal qaadaha ka badinin haddii aad ka badisid doorshada aadi usoo qamiiraysaa ama keega qofba suu yaqaano kadibna si fiican u qaseena insha allah si fiican markaan u qas kadib shukulaatadan diyaarsan ayaan rabaa inaan ku shubo bakeriga haafkiisa haddii aad heli karin micno malahan waa ka dhaaf kartaa shukulaatada sida guriga loogu sameysto waa soo geliyey kan bakeriga saddex meel markii loo qaybiyey qayb ka mid ah waaye kadibna si fiican u qaseena burka dhan shukulaato camal ayuu kusoo baxay saa ujeedaanba dhinaca kale waxaan soo diyaarsaday baaquli baaquliga waxaan mariyey aan rabo inaan ku kariyo subagaan mariyey wax yaroo buraan ku dadaadiyey si uusan kaaga dhigin baaquliga saasaa la rabaa inuu kusoo baxo micnaha markaad subagii marisid buraad ku dadaadinaysaa kadibna burkii doorshaha ayaan ku gadinaynaa burkii keega intaas kadib dhulka jegjeg aa ku siinaysaa dhinaca kaleeto digsiyaan dabka saaray saa ujeedaanba digsiga markaad dabka saartid doorshida haddii asaan u karisid kaama gubanayso kadib waxaa soo qaadanaysaa dabool halkaas ayaad u saaraysaa daboolkii kadibna waxaa soo qaadanaysaa biyo hal koob oo biyaa ku shubaysaa biyaha markay karkaraan markuu hore dabkaan u dheereynayaa biyihii markay karkaraan saa ujeedaan biyuhu way kululaadeen dabkaan u gaabinayaa dabku waa inaa u yareysid kadibna burkii oo keega oo ku diyaarsan ayaad dhex gelinaysaa markaa sidaa u dhex dhigo markaan sidaa u dhex dhigo wuxuu ku jirayaa afartan daqiiqo dabka waa u yareynaysaa daboolka dhab ku sii daboolkan lama rabo meel yar inuu ka neefsado meesha uu ka dulal xitaa inaa warqad yar sidaa u gelisid waaye afartan daqiiqo kadib waan kusoo laabtay waad ujeedaan waxaa soo qaadanayaa baasta soo qaadan kartaa ama qori ama mindi yaroo dhuuban kadibna saasaa gudaha ugu dureysaa mindida caaradeeda hore gudaha markaad u gelisid waa ujeedaan waxba malahan hadda waan ka dejinaynaa intaan kore ayaan ka goynayaa waxaan rabaa inuu isla sinaado oo aan shukulaato ku shubo
وأوجدان سيدو أجل عسيني ها أساقران إسبوني إسبوني ويهي كيجي روكال أرغو قروح بدل لغي شيكيني أيو كسوة بحاي انتاس قران كقوينا يا وحان روعي نوصل السيرنا هذا وحان سوق عادنا يا مندي لنا عيدا سيدا وقبحنا يا جيلي عيسوا دريم كرتان كيج فورن الآن واسميسان كرتان ويفضو الدهاي وحسا أسيبين معهن قياس تلي هدي إيكو توستو كيج يدورشيد إسيبي عنا أوكارين كرتان وأوجدان ما شاء الله سيدو قروح بدني هاي ومعان بدني هاي لغا مشاكين كره وحان سوق عادنا يا لين بمبالد بيه هذا وحير مكو قبوبه لين بمبالد بيه هذا ايان دوش اغو شوايا كاقر معان ونقنايا آدون اجي العام فانتين لين معانا صوميري ساس ايه اوكر شوايا لين عوال باقين كارسينايا وانكو صو شوي سا اجي دام بكدي بحاسو قادنا شوكولاتة داس كدي بنسي دو كالي دوش ايان اغو شوايا كاغن هدي اسمستد واك شيكن دونتا ان شاء الله قصب معها لنا شوكولاتة دم اكو درت دم اكو سمستد هدي اد دونتد شوكولاتة الان اسميسن كرتا ساسا او صوري هدي ايتا شانل كان مركي كوغوريس اصوب وقتو حنكا عوصنا سبسكرايب لنا تابتيت كدبنا قمبالي الكتابو سمو قال والبا انصو لقو اكو قصر ان شاء الله هدي اد قمبالي الكتابتيت وحن نقون دونتا دابدها او غوريو وحا عدوا شوكولاتة عد وحن روينا قوهولو وحن سوق عدنا برت كاروتو الغوهولو وحيران هو لا ياسا وجدان با هدي اذن هيلي كرين اب ملحان كاكي ووجدان سيد وقصو بحاق روح بدن ما شاء الله كاك شوكولاتة ادو معان بدن لغي شاكيني كرين وقدم بنتي بسم الله الرحمن الرحيم وصو جرينا لدن كيسا اي معان كيسا ولغ ما شاكين كري سيد وجي لحسين يهي وحان سوق عادنا يا سحن ووجدان قدي سيد وقصو بحاي waxaan rajaynayaa inaad soo samaysan doontaan oodna kasoo sheekeyn doontaan insha allah sheekadii keega shukulaato saan ayay kusoo dhammaatay keega birta ayaan hadda samaysanaynaa insha allah doorshada doorsho aad u jilicsan aad u macaan badan oo aad ka heli doontaan halka waxaa ku haysanaa 5 xabo ukun saliid ilaa 6 qaado heel shiidan 1 bakeeri oo bur ah bakeeriga 1/2 kiisa oo caana ah saa u jeedaanba inta waxaa noo yaalo bakeeriga 1/2 kiis oo sokor iyo 1 qaad oo baking powder ah intaan ayaan rabaa inaan ka sameeyo insha allah doorshadan waa mid aad u jilicsan run ahaantii hadii aad samaystid aad ka heli doontid insha allah bakeerigii 1/2 kiis oo sokor ayaan waxaan ku shubay baaquliga waxaan ku ridayaa ukun xabadii labaad ayaan ku riday dhinaca 3 xabo ukun iyo sokortii ayaan waxaan ku riday baaquliga saa u jeedaanba 2 xabo ukunna waxaan rabaa qaybta cad inaan ka shubo qaybta jaalaha ah aan ku kordaro midda sokorta ku dhex jirto insha allah waxaan rajaynayaa inaad fahanteen 2 xabo oo kaliya waxaan ka shubay qaybta cad qaybta cadaanka ah ayaan soo shiidayaa waa inaad si fiican u shiidid haddii aad heli karin mashiinkan birta ukunta lagu garaaco ayaa ku garaacaysaa waa ujeedaan saanal rabo inay kusoo baxdo dhinac ayaan u dhigaynaa ukuntii iyo sokortii ayaan isku soo shiidaynaa sidoo kale waa inaad si fiican u shiidid ilaa ay aada u xumbayso doorshaha gabdho badan oo dhahay iga halaabay ayaan arkay haddii oo maxaan ku irahdaa caanaha aad ka badisid doorshada la rabo ma noqonaysa ma fahanteen doorshada la rabo ma noqonaysa sida keeg had camal ay noqonaysaa doorshaha iyo keega way kala yihiin kii hore keeg ayuu ahaa kanna waa doorsho ma fahanteen doorshaha aad u jilicsan yahay waa ujeedaan ukuntii iyo sokortii markaa sidaa usoo qastid waxaa ku daraysaa bakeeriga 1/2 kiisa oo caana ah caanaha ka badinin haddii aad ka badisid way kaa adkaanaysaa kadib waxaan ku darayaa 1 qaado oo heel shiidan heelkana caraf ayuu ka dhigayaa burkana waa 1 bakeeri oo keliya intaan sidan hadda iskugu qasay oo iskugu qiyaasay u samaysay insha allah kana soo sheekay sida ay kusoo baxdo haddii caanaha aad ka badiso isdhahda doorsho weyn samayso caanaha aad ka badisan uu ka adkaanaa sas ula soco doorsho sideeda waa ukun ukuntaa la rabo inaad u badisid waxaan ku daray 1 qaado oo baking powder ah iyo 1 bakeeri oo bur ah intaan ayaan si fiican iskugu soo qasaynaa kadib waxaan ku darayaa saliidii saliid ilaa 4 qaado ku filan ama sixin aa ku darsan kartaa subaga lo-da subagi aa heli kartid si fiican usoo qasaa insha allah intaa markaan si fiican u qaso ugu dambeyntii waxaan ku dari doonaa ukunta qaybteeda cad qaybta cad inaad gooni u qastid waa muhiim doorshaha si doorsho aada u jilicsan uu kugu noqdo isbuuni isbuuni ah qaybtii cadaanka ahayd oon soo qasnay ayaan ku darayaa ukunta kadibna si fiican usoo qasayaa
saan markuu yahay uma baahna wax kale inaad ku dartid. Saana la rabo inuu ku soo baxo waa ujeedaan bur adag ma ahan, bur aad u jilicsanna ma ahan. Waxaan soo qaadanayaa birta, birtaan rabo inaan ku sameeyo. Kadib subagas aan marinayaa, subagii markaan mariyo kadib waxaan ku daadinayaa wax yar oo bur ah. Waa inaad bur ku daadisid, bur aan aad u badnayn. Dhinaca kale birta canjeelada dabka ii saaran, birta canjeeladana way kululaatay, waxaan rabaa inaan sii kor saaro. Saan hadda markay tahay waxaan soo qaadanayaa burkii doorshaha oo ii diyaarsan. Waan ku gadinayaa, waa dareemi kartaan burka siduu yahay. Hadduu kaa adkaado doorshadana way kaa adkaanaysaa, hadduu aad kaaga jilcana dhaqso ma karayso. Saan hadda markay tahay dhulka jagjag aa ku siinaysaa si indhi indhaha si uga baxaan. Kadib daboolaan dhab ku siinayaa, daboolku lama rabo meel yar inuu ka neefsado. Halka uu ka duleel waa inaa warqad aa ka gelisid. Birtaan dabka saaray, birtu waa kuleel, dabkaan u gaabinayaa. Kadib daboolka saa sidaa u saareysaa, doorshaha kama gubanaayo, saas ula soco. Dabool yar waa inaa dhexda u saartid. 30 daqiiqo kadib waan kusoo laabtay. Saan ayay kusoo baxday, maasha allah koraa ka taabanaysaa. Haddii weli qoyan tahay waa inaad u yara sugtid. 30 daqiiqo kadib baastaan soo qaasasan ugu duray. Waa ujeedaan wax qoyaan ma lahan, dhinacyada ayaan sidaa uga fujinay. Keega iyo doorshaha isku mid ma ahan, keega baaquli weynu ku jirso ma ahan, 40 daqiiqo ayaa usugaysaa. Laakiin doorshaha waa inaad 30 daqiiqo usugtid. Oo haddii aad ku sameynaysid weelkan, waxaan sameynayaa daboolkan ka qaadayaa, kadibna birtaan ayaan ku gadinayaa. Wax yar oo saliida ayaan marinayaa si uusan ugu dhegin. Kadibna qaybta kore ayaan kusoo gadinayaa si gaduud ay u noqoto. Markaad kusoo gadisid waxaa la rabaa 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo oo keliya usugaysaa. Haddii ka badnaa usugtid uu kaa gubanayaa. Daboolkan dhab ku siinayaa 3 daqiiqo kadib waan kusoo laaban doonaa insha allah. Way kartay, waxaan rabnaa hoos inay ka yara gaduudato oo keliya. Hadda waa diyaar, waan ka qaadaynaa. Doorshaha siduu u qurux badan yahay ujeedaan, maasha allah lagama sheekeyn karo. Yaa casriye aad u qurux badan, laga sheekeyni karin. Qofkii dhadhamiye oo keliya la wareysan karaa mis dhaadeen. Jileec waa ujeedaan, maasha allah ayada dhan. Hadda waxaa sameynaynaa mindi aan soo qaadanayaa, waan jarjarayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saasaan usoo jarjarayaa dhaadheerka, kadibna si gaagaaban usoo jarjaraynaa. Kadibna saxankii ayaan kusoo hagaajisanaynaa. Doorsho maxaa la dhahaaye, foorno dhan waxba uma ogid. Doorshadii keegii waxaas dhan waxaan ku dhahay foorno la'aan aa samaysan kartaa. Waa ujeedaan siday u jilicsan tahay maasha allah. Saxankii ayaan kusoo diyaarsanay, doorsho aad u qurux badan, caraf badan, laga sheekeyni karin. Ugu dambeyntii please like and share asxaabtiin u sheergarey waad ku maadsantiin daawashadiin isi mar walba ila socod.